بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري آدي آد بان نسلام يا دمان دادك هالكان يغدي جيسين ايا وحان دون نينا هنكو صوبان دقنو ما دامو سند كي لبدي يكوني تطوري طبان كي دمادي سند عصوبنا لغالي إمكا أو لبدي سند لبدي يكوني تطوري طبان كي إنا نصوبان دقنو قود هام بال تلمامو يو معلومات بركامي دا وحقبت كي سند كا دامي هالكان يتاهي محقبت يوغو سرينسي معلوماتكي ودنكا اما واربحينيه ودنكوردا بينا يهلان كسو شميان سالو سعطان دعوده مركو هوري والابا قيبود قيبي وعقاب ووحي دنبيدية حالة حريرة قيبي نوا قيب مدنية ودادكو دحدو دا يستعوينيان مركا قيبت عقابتو وحي كبلا منتا وحي هيدي بوليسكا انتا بدن هيدا بوليسكا amniga ama hay'adaha law enforcement agency-ga ay ka bilaabataa marka dambe waxa uu soo gudubtaa ee xafiiska xeeralinta guud ama xeeralnaha heer gobol iyo ay soo gudubtaa wada koodan ee marka qaybtaas waa qaybta kale madanigaana toos waxa uu ka bilaabmaan maxkamadaha heerarka kala duwan ee maxkamadaha ay ka bilaabataa ama heer degmo ama heer gobol marka tirakoobkii guud ee soo galay wadanka maxkamadaha waddanka oo dhan waxa weeyaan 13,000 300 iyo 2 dacwadood ba soo galay guud ahaan marka la isku daro ciqaab iyo madani haddeenu si kala qaadno guud ahaan waxa uu kala qaybsamayaan madanigu waa 6,800 iyo 12 dacwadood ciqaabtu waxa weeyaan 6,490 marka saad aragto way isleegihiin madaniga yar badan oo sababtu madaniga ugu badan waxa weeyaan dacwadaha madaniga way ka badan yihiin way ka cabasho badan yihiin bulshadu cabashadeedu aad bay uga badan tahay habka madaniga in la isu dacweeyaano haddii jiraale way ka fududahay sababtoo ah qofku si fudud buu u imanaya laakiin ka kale wada dheer buu soo maraa laakiin waxa iyaduna xusid mudan dacwadaha 13,000 iyo 302 waxaa dhammaaday 12,408 macnaheedu marka waxa haray oo socda oo iyagana heerar kala duwan maraya 2,208 2,000 oo keliyaad iyo 2,800 koob iyo 12,000 way dhammaadeen 13,000 maana soo galay marka halkaa waxaa ka muuqataa sida nidaamka garsoorku uu yahay effective waayo 13,000 ee dacwadood ee soo galay 12,000 iyo 408 baa dhammaaday ama ciqaab ha noqdaan ama madani ha noqdaan markaynu eegno dhinaca dacwadaha ugu xasaasnaa markaynu eegno horta halkan waxaan ka tilmaamayaa marka loo eego sanadkii hore siday maxkamadihii heerarka duwanaa idiin tilmaameen ee heer gobol iyo heer rafcaan dacwadaha dilalku sare u kaceen dacwadaha aad bay sare ugu kaceen marka loo eego sanadkii hore walow aanay intay kordheen aan la odhan karin waa mustawa alaamina marka loo eego dacwadaha laakiin na soo galay iyagana ugu saameynta badnaa ama nidaamkoo dhan saameeyey ee dhibaatada iyo culaysku hayaa waxa weeye waa gangiska waxaan loo yaqaano burcada ee dhallinyartan yaryar ee ay sameeyaan arrintaasi nidaamka culays weyn bay ku haysaa sababtoo ah 100,000 qof baa ay maalinba boolisku qabanayaan haddana markay booliisku qabtaan hay-adihii dembiga soo ogeeyayba gacanta laga gelinaya markay ka soo gudbaan maxkamadiiba culays ku dhacaya maalmo dhan baa iyaga loo xidhaya waxa weeye kala saaridooda u fiirsashada in la eego dembiyaday sameeyeen da-dooda maxay ahaydey noocyada wixii lagu haysto dhaawacyaday geysteen waxaa kaloo iyagana aanu dacwadaha saameynta la ka mid a dacwadaha hadii jiraaleh waxaan loo yaqaano nasabka in magaransa qofka nasabkiisa ama ha weynaado ama ha yaraado ama ha qaangaarin qofka nasabkiisa mararka qaarkood in laysku qabsado dacwadahaasoo kalena maxkamadaha waddankao dhan way yimaadeen laakiin sanadkan iyo kii hore waxaanu si fiican ugu guulaysanay oo aanu hirgelinay waxaan loo yaqaano DNA-da in dhiiggii hiddasidaha laga qaado la baaro labadiisa waalid laga qaado aabihii hooyadii laga qaado mid ka mida laga qaado arrintaasi si fiican bay u hirgashay wax badan bay soo kordhisay maxay ahaydey waana runtii arrin saameynteeda loo aanu hirgelinay annagoo la kaashanayna hay-adaha kale qaranka
isbitaalka weyn ee Hargeysa uu horeeyo oo runtii si fiican aan intaagacan uga geystay in la helo mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa in DNA-daasi ay gobol walba gaadho iyo in institutionadeennan cilmiga caafimaadka ama chemistry-ga ama biology-ga ama shaybaadhada laboratory-ga shaybaadh ka shaqeeya inay sii develop gareeyaanoo uu qiimaha arrintaa maanta oo qaaliya lagu helayaa uu jabo oo technology-gu inoo soo dhaweeyay ayaanu rajaynaa. Laakiin waa arrin hirgashay. Waxaa kaloo niyada sanad walba tilmaamnaa oo aan halkan ka tilmaamaynaa dacwadaha dhulka waa dacwadaha weli ugu buuqa iyo cabashada badan. Waanan ku celinayaa mar kale sababtu wax kale maaha. Dhulka waxa lahaa oo leh Ilaahay baa leh. Ilaahay ka soku meel walba adduunyadaaba nidaamka markaa ka taliyee jiraa gacanta ku haya, isagaa qaybiya oo distributionka sameeya, isagaa nidaamiya, isagaa u kala saara dhul daaqsimeed, dhul beereed, dhul la dego, dhul magaranaysa urbanizationkii magaalooyinka loogu talagalay. Innaga wixii o dhan farahay ka baxeen, qaranka gacanta uguma jiraan. Dhulkii qaranka ayaa la balooraynaya, ganacsi buu isu bedelay, hantidii baa la geliyaa. Maxay taasaa markaa sababtay inuu xasaasi noqdo, in laysku haysto, in waayo dhul baaha maanta waxa laysku haysta. Wuu ka gudbay dhulnimadii, uu ka gudba muxuu u gudbay hanti, maalgashi, dhaqaale, lacag, taasuu la xajacla uu gudbay. Markaa saa awgeed bay dacwadiisu xasaasi u yihiin. Dastuurka iminka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu sheegayaa dhulka waxa mas-uuliyaddiisa gacanta ku haya oo leh oo qaybinaya qaranka. Dabadeedna si nidaamsan baa loo qaybinaya, maxaa dhul beereeda, maxaa dhul daaqsimeeda, maxaa dhul magaaleed oo urbanization ah. Dabadeedna dhulkii magaalada laftigeeda si cadaalada lagu qaybinaya, qofku meeluu dagaa la siinaya, meeluu beertaa la siinaya, meeluu ka ganacsadaa la siinaya, meeluu maalgashadaa la siinaya, wixii o dhan ma jira. Dhul uu qaranku gacanta ku hayo oo uu waxaasoo dhan ku fulin karaa ma jiro. Waana dhulkii qaranka ayaa la balooraynayaa, la ysku haystaa, la qaybiyey, lagu dagaalamayaa, laysku dacweynaya. Waxqabadka kale ee muuqda ee sanadkan garsoorka oo dhan ka hirgalay haddaan maxkamadihii ku shaqada lahaa way idiin taabteen guud ahaan, laakiin waddanka oo dhan maadaama maxkamadda sare hogaamiso haddaan mid iyo laba ka taabto, waxaa ka mid a horta duba habeyn weyn baa ka socda. Oo iminka haddaad maxkamadii waddanka oo dhan eegto iyo weliba xeeraalinaha xeeraalinaha guud oo xeeraaliyaha guud hogaaminaya markaad eegto, waxa weeyaan dub baa loo habeeyey. Maxkamadihii oo dhan dhismayaal baa ka socda, bilicdoodii waa la wanaajiyey, meelaha garta lagu dhaqanayo waa la wanaajiyey, meelahay dad ku sugayaan waa la wanaajiyey. Dubdhis weyn baa ka socda maxkamadaha qaarkood, gidigood dub baa loo dhisayaa sida maxkamadda saaxil oo kale. Maxkamadaha qaarkood dub habeen weyn baa ka dhacday oo dub baa gebigood loo habeeyey sida maxkamadda gobolka Hargeysa iyo Tarafcaanka iyo Tadegmada. Maxkamadaha qaar, maxkamadda sare oo kale waad aragteen, duba habeen weyn baa ka socota oo ilaa dhiraynta ay ku jirto. Maxkamadaha waddanka oo dhan meel bilic leh oo lagu soo hirto oo sharaf leh oo qiimo leh oo qofku marka uu yimaado idhahdo wallahi halkan cadaalad baa laga heli karaa, meeshan waa meel iyadiiba muuqato cadaalad bixin karta, ila hugaagaa lala shirtagaaye ayaa laga dhigaya oo hirgalay, oo waddanka oo dhan ka hirgalay. Sanadkan insha allah waxaa isna dhismihiisu bilaabmayaa maxkamaddii gobolka Rafcaanka, oo halkan Rafcaanka iyo gobolku ay wada galaan maxkamad u gaaraba loo sameynaya oo standardkii caalamiga leh oo qorshihiisii leh. Waanay bilaabmaysaa arrintaasi, dhaqaalaheedu uu soo dhammaaday, waanu maxay hayday dhaqso u bilaabmayaa sida ugu dhaqsaa badan leh haddii la yidhaahdo. Waxaananu rajaynaynaa sanad gudihii inay maxkamaddaasi ku dhammaato haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo aynu la soconay sanadkii hore iyo kii 2015 iyo 16 sanadkii maxay hayday kan imika dhammaaday 17 sanadkii 16 ka horeeyey, waxay 12 maxkamadood baynu waynu ballaarinay nidaamka adeega garsoorka in la ballaariyo, oo maxkamado badan baynu ka furnay. Xaaj Saalax baa kamid a, Dhoqoshey baa kamid a, Dilaa kamid a, waa kuwii 2016. Bulaxaar baa kamid ahayd, Laasgeel baa kamid ahayd, Bari iyo Galbeed iyo meel walba, Wajaalaa kamid ahayd. 12 maxkamadood baanu ku ballaarinay, waa 2016. Sanadkan 2017 dhammaadayna ballaarinta waanu sii wadnay. Waxa weeyaan waxaanu 6 degmo oo waaweyn ayay maxkamad ka furmeen, oo waxaa ka mid a degmadaha xuduud ay u badan yihiin Lowya Cadaa kamid a, Taleex baa kamid a, Baran baa kamid a, maxay hayday, waxaa kaloo kamid a iyadana degmada si effective ay uga hirgasho oo sanadka hore la yagleelay, laakiin kii dhaweyd si hirgala uga hirgalay Laasgeel,
waxa kale oo iyaduna ka mid ah xariirad maxay haydeen degmada Wariidad markaas sanadkan 6 degmo sanadkan imika 2018 kan waxa noo qorsheysan inaan nidaamka ballaarino nidaamka adeega garsoorka in la ballaariyo oo bari xoog la saaro galbeed meelihi ka dhimana la saaro hawd la saaro wqooyi la saaro waayo arrintan mar walba waanu sheegnaa mar walba waanu tilmaamnaa mar kasta oo hay'adahan adeega garsoorka ee xeeralinta iyo maxkamaduhu ay joogaan booliskiina oo reer meelaha qaar uu joogaa meelahan uu joogina uu tago dowladnimada raacaysa nidaamka raacaya kala dambeynta raacaysa amniga xoogoobaya dhaqaalaha xoogoobaya oo walla maal gashanaya oo qofkii hanti maal gashaday wuxuu helayaa protection iyo meel uu difaacda shaqaabuurka raacaya haddii aanu rule of law waxa loo yaqaanaa nidaamka sharciga oo la ilaaliyo la raaco lagu kala dambeeyaa jirin nolosha inta kalena ma raaci ma jirayso wax ganacsi ma jirayo cashuuro ma jirayaan dhaqaale ma jirayo shaqaabuur ma jirayo kala dambeyn ma jirayso rule of lawgana waxa wadne u ah oo lafdhabar u ah maxay haydey maxkamadaha iyo garsoorkaada waayo kii dambiile ee dembiga sameeyey ama sharciga ka hor yimee jabiyey ama burcadnimada sameeyey ama hantidii boobay ama sharciga gacanta ku qaatay haddaanay jirin nidaam garsooro la geynayaa waxba kama hirgelayaa nidaamka lama hirgelayo xataa hay-adaha kale ee qaranka ee fulin leh ee hay-adaha kale qaranka ee waaxyaha kala duwan ee fulinta wasaaradaha kala duwan hay-adaha qaranka waxa u ah tareenkii ama dhabarkii ay raacayeen lafdhabartii raacayeen waxa uu ah hay-adaha garsoorka u ah marka ujeedada loo ballaarinay garsoorka waddanka oo dhan loogu ballaarinaya waxa weeyaan in dowladnimada iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo cadaaladda iyo shaqa abuurka iyo nolosha waxaasoo dhan inay raacaan waxaasoo dhamina iyagunbay rule of lawga iyo garsoorkaasubay ku daba faylayaan haddii isaga la waayo meel laga waayo wax kale ma jiraya nidaamkii traditionka ahaa ee dadkeennu ku kala dambeyn jireen ee laysku ixtiraami jiray ee geedka hoostiisana wuu sii daciifaya waxa weeye dadkii sii wanaagsanaa way sii dhammaanayaan dadka qanaacadoodii baa sii yaraanaysa adduunyadii baa qalbigooda kusii weynaanaysa markaa sharcigun baa kala saaraya marka waa in sharciga la xoojiyo ugu dambeyn fariinta horta aan faraya halkan waxa weeyaan horta waa arrinka koowaadee waxaan si weyn uga mahadnaqayaa madaxweynihii xilka ka degay mudane axmed maxamed maxamuud siiraanyo iyo howlwadeenadii kale ee ka ag dhowaa ee la shaqaynayey sidii hagar la-aanta lahayd ee ay garsoorka isu baaltaageen hadday tahay mushaarooyinka la kordhiyo hadday tahay waxay qabadka kale aanu qabanay qaybtooda ka qaataan gacansiinta soo jeedinaha maxay hayday tallaabooyinka kale madaxweynuhu waxyaalihii ugu dambeeyey uu qabtay waxaa ka mid ahaa in uu ugu baaqay dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa deeqbixiyaasha bixiya iyo kuwa UN-ta inay garsoorka si toosa u maalgeliyaan oo ay waxay la qaban karaan la qabtaan oo ay toos ula shaqeeyaan waxyaalihii ugu dambeeyey uu hirgeliyey bay ka mid ahayd marka xoog baan uga mahadnaqaynaa waa kaa maanta isagu xilkii ka degay qarannimadu way hadhay annaguna berri iyo saa dambe iyo haddaanu sii joogno waanu ka degaynaa qarannimada iyo waxaanu qabanaa hadhaaya iyo waxaanu dadka u tagnaa hadhaaya qofna ma le madaxweynihii waa inagaale madaxweynihii horeynu leenaa shalayna madaxweyneheni buu ahaa marka waanu uga mahadnaqaynaa si sharaf loo milgale ayuu intaa anugu aan gudoon xukuumadda sare ahaa iyo intii ka horreysay uu xilka hayay ilaa maalintuu yimi waanu uga mahadnaqaynaa madaxweyneyaashii ka horreeyna saasi leeg buu la shaqeeyay laakiin reformka ama duba habeynta baaxadda le ee dhacay gacan midig buu ka ahaa fariinta markaa halkan aan ka farayo waxa weeyaan waxaan ugu horreysay inay arrimahan caruurta yaryar ee gaangiska ah ama amni darada samaysa arrintaasi culays weyn bay qaran ku haysaa waxaan anigu tilmaamaya arrin booliisku keligii wax ka qaban kara maaha holistic waayo eeg marka hore dhalinyartaa leexatay ee yaryar waa inaynu dub u raacno inu nahno yaa ka mas-uula inay saa noqdaan waxaa ka mas-uula kow waalidkii laba waxbarashadii waxbarashadii ha inay qaabayso wax u sheegto saddex bulshadii hadday tahay wacyigelintii oo qaabkanay u nool yihiin ee laleeyahay qaab bay u xiirteen ama qaab bay u nool yihiin bulshooyinku waxbay isu tabiyaan social media baa shaqaynaya adduunyadu aaraaday isu tabisaa fikirkaa laysu tabiyaa maskaxaha layskaga duulaa ummado dhan baa iyagoo meel la fadhiyoon ciidan loo dirin baa la qabsadaa ideology baa lagu qabsadaa waa laysku duulaa marka haddaanad qorshe ka lahayn
oo nidaamkaagii akhlaaqda diinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta aanu sophisticated ahayn oo casri ahayn oonu iyaga gaaraynin oo waxbarashadii aanay qaabaynaynin oo waalidkii aanu ka warhaynin noocanaynu aragnay noqonaya. Haddii la doonayo in la xaliyana waa in la sameeyo mas-uuliyad wadareed baa la leeyahay, collective response, waa in la sameeyo jawaab wada jirta oo ah dowladda, hay-adaha amniga, ururada bulshada, waalidka, masaajidada, culimada, cuqaasha, cidda kale, dhammaan in laga wada qayb galo oo root cause-ka ama maxaa sababay la raadiyo la fadhiisto, la xaliyo, la eego. Waayo eeg markasta oo dee horta markay dadka boobayaan waa la xidhaya, waa la qabanaya, waayo amidaray samaynayaan, faashish bay sitaan, xoolihii bay dhacayaan, dadkii bay laynayaan, risbon waa la samaynaya. Laakiin waxa weeyaan taasi waa xal intermediate ama imika oo gaaban, waa xal gaaban oo degdeg ah, laakiin xal waara maaha. In arrintaa dub loogu noqdo, bulshadu waa mas-uuliyad aynu wada leenahay weeyaan, mas-uuliyaddaasi inaynu ka jawaabno weeyaan, si looga baajiyo caruurtaasi inay gaangas noqdaan. Waa magaalooyinka waaweyn oo dhan bay arrinkani ka jira. Marka arrintaasi sanad walbana wuu koraa, sanad walbana wuu kordhaa, sanad walbana wuu kasii daraa. Tirakoobyadanu hayno, dacwadaha noo yimaada, dhaawacyadii dembiyada geystaan ayaanu ka aragnaa annagu iyo dadka dhabtae arka baanu nahay, sanad walba inuu ka koro, inference-kii, markhaatiyadii, cadaymihii, wixii o dhan baanu hayna. Marka arrintaas alarming weeyaan, waana arrin la doonayo in si caqlaaniya oo maskaxi ku jirto oo cilmi ku jiro oo la iskaashanayo oo sababta ruudka la eegayo in looga jawaabo. Arrinka labaad ee kalaan bulshada usoo jeedin waxa weeye, bulshadu sidii horeba aha way isbedeshay. Markaad wax iibinaysid ama lagaa iibsanayo ama aad transaction ganacsi samaynaysid, waxaaga qoro nootaayo ka dhig, hay-ad sharci tag, sharciyaqaan iyo la tasho. Waayo waxaa badatay dadkii sidii horey isu aaminayaan, dabeedna way isdafirayaan. Bulshadu way isbedeshay, aada bay isu bedeshay. Damaca adduunyadaa batay, maxkamadaha waxaan ku haynaa intaasoo heshiis, intaasoo ganacsi oo la wada galay, intaasoo arrimood oo wax qoraali jirin ama qoraal yaroo warqad cad lagu kala qortay, wixiina qoraal sharci u bedela. Notaayooyinka taga, maxkamadaha taga, ha laydin karo qolo, diiwaangeliya, sharciga raaca, adeegsada dadka sharciga yaqaana. Development baa ku, horumar weyn baa ku dhacay bulshadeenii, weliba horumar. Waxa uu isbedelku bulshada kaga dhacay dhinaca adduunyada, damacii baa batay. Dabeedna taasi waxay keentay in xoolihii la dafiro, in la isqabsado. Markaa halkaa waxaan ugu baaqaynaa, dacwado badan baanu haynaa oo maxkamadaha soo galay oo aan la heshiin. Markaa markhaatiyo adagu samee. Talada saddexaadan soo jeedinaya waxa weeye, ee nooga soo maanguurtay, ee nooga soo baxday sanadka dacwadihii iyo sanadadii ka horey, waxa weeyaan dhaxalka. Diinteennu waxay jidaysay qofku markuu geeriyoodo, in marka koowaad haddii intaa la aasin, haddii laga gaadhsiin karo, in wixii dayna laga gudo. Marka aaskiisa laga soo dareero in hantidiisii cidda ehelele dhaxlaysa eelahii ay dhaxasho, innaga 20 sano, 10 sano, 5 sano, 50 sano, 40 sano ayaa kasoo wareegtay. Hantidiina way baaba'aysaa, dadkiina way ku culoobayaan. Maxkamadaha waxaa ka buuxa walaalo iswada haysta, walaalo calool ka soo dhacay iswada haysta, ehel iswada haysta, dad wax wadalaha iswada haysta. Generationa dhan oo isa sii dhalay, oo kuwii dhalay iyo kuwii sii dhalay iyo kuwii la dhexlayaba aanay joogin, oo taariikhdii luqday, oo qoraal joogin, oon waxba joogin, maxay maxkamaduhu ku kala saari? Saasay isugu daba wareegayaan, saasay isugu daba wareegayaan. Cadaawad baa dhex gashay, xoolaana iyagu lahaynay dhexleen bay isku laayeen, way ku kala tegeen, way ku baaba'een, noloshoodu baa ku baaba'day, iyagii baa colaytamay, caruurahoodiiyii bay u tallowday. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa, hantida ilen qof dhintaaba leh hore u dhaxla oo kala baxa, oo wixii qof walooba kuu qoray dhaxalka Ilaahay ku siiyey qaado, oo halkaa ka bax, oo walaalkaaga kale qaybtiisa kala qaata jeclow. Laakiin haddaad raajisaan, damaca adduunyada idin soo gelaya, waqtigaa idin bedelaya, waayaha idin bedelaya, waa isdamaaciyaysaan. Dabadeedna maxkamad baydu ku dambayn doontaa. Qodobka kale aan soo jeedinayaan waxa weeyaan, dadku inay qancaan, ama haddaad maxkamad timaado oo lagaa garhelo qanac, qanaacadii baa luntay. Qanaacaduna waxa weeyaan, adduunyada qof waliba waxaad haysato ku qanac, waad ka dhargaysaa, wuu kugu filaanayaa raaxa iyo nolol baad helaysaa. Laakiin haddaad qanci weydo, maxkamadii ka qanci weydo, go-aanadii ku qanci weydo, noloshii ku qanci weydo, dee ciiduu baa ku qancin. Markaa baasha ha la qanco. Arrintaasina waa arrin kalaan aragno, dadkii qanaacadii baa ku yaraatay. Ta u dambaysana waxa weeyaan, adduunyada inaan xaaraan lagu dooninoo waxa weeyaan waa laga tegayaa, qiimo ma leh, inaanad dariiq khaldan waxaanad lahayn ha ku doodi.
هكو دعويني هذا بس عني هكو بابي ما بليد ودكتي هذا قلبي قاعد والله صعطاء آخرك الراعي ما يسوى والله حسابنا يا قرط الجوجلين يا مركا قف ولو هانتي أنا لاين حب حارنا كدون كم الراعي سو مركا وحي الله سوى قدر بجود لكن وحي كلا ديتيلز كيف ربنا ريبوتي وربحين تنصوص عرنا بانكو شجني وقدام بين قبل قبل هذا الكيجا وحكلون هل كان وجمع هذا قيا دمان نادي شقذا قبتي شقذا عن كور رمي بحد لا قبتي قرصور ياشلة حيرالي ياشلة كالي ياشلة قرسي ياشلة شقالة كله هوسلة بوليس كله هيدا أمني كله عيد والبلة هيدا سكورتي إنتليجنت كله أناكو هيدا تشيف تشستس كيا أناكو إنت أصلاً كمسؤول حنوجمع هذا قيا شقف يعني بقى قبتين هل كاكسي وضع تدكينا وأديكتين bulshada kale ee reeg noo soo jeedisay ee urada bulshadu ka mid yihiin ee hay'adaha kale dawladdu ka mid yihiin ee dadweynaha caadi ka mid yihiin ee garab istaagay ee nooc walba lana waanu idin ka mahadnaqayna waxaanu leenahay halka ka sii wada hawlwadeenada kale waxaanu leenahay halka ka sii wada guul baynu gaadhay shaqo fiican ba qabteen hada garsooriyaltiin hada xeeraliyaltiin hada boolistiin hada hawlwadeenada hada kaliyaltiin hada garsiyaltiin hada shaqala kale tiin hada hay'adii amniga kale duwanaatiin waxa weeyaan halka ka sii wada ilaahayna ajar buu ka siinaya dadkiinuna way diin og yihiin sharaf iyo karaamana waa ku leedhiin waxa weeyaan qarankiina dalkiina dadkiina waa adeegaysa anigu idinkayda ka wakiila waxaan uga mahadnaqay inay shaqo fiican qabteen ayaa nuu sheegayna cid kasto oo kale oo dadka aan tilmaamo garab istaagteen waxaan leenahay tii uun baan sanadkan idin ka fadhinaa inaan gacanta aan qabataan inaan garab istaagtaan inaan xuduudda sharci u istaagtaan in wixii cabashaa noo soo gudbisaan إن هيدا كله دوانا الله شقيسان. آد يا آد بانو ده كبا هذين هنا وحويان. إلهي نوح النوجر شيء السنة كام ميلادي جاي عصب بالعمي كأني هيك رجع هنا وحوي برت كينو كجتشرنا إن إلهي خير النوجر شيء قوة كلا عافي ما تقب نبت جليو كلا دمبين نظام في عن استعيل وناج دولة دم في عن إن إلهي النوجر شيء. آد يا آد بوما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.